Cabdinaasir Yuusuf Ismaan Qodax oo ka mid ah xildhibaanada ku soo baxay Golaha Wakiilada Soomaaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyay inuu u tartamayo Gudoomiye kuxigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Soomaaliland. Waxaanu xildhibaanku u mahadceliyay bulshadii kala duwaneyd ee soo dooratay meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale, Cabdinaasir Yuusuf Ismaan Qodax waxa uu mahadceliyay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisa: sidoo kale, Ilaahay baa mahad leh inoo suurtageliyay oo si nabadgelyo ah inoogu dhameeyay doorashooyinkii isku sidkanaa ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Axsaabta Qaranka, beesha caalamka iyo cid kastoo gacan ka geysatay sida ay doorashadaasi maanta inagu qabsami lahay. Sidoo kale, waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan shacbigii ii taageeray ee igu codeeyey ee gobolka Murdisheex, meel kastay joogaanba, yar iyo weyn, waayeel iyo dumar, waayeel iyo caruur, rag iyo dumar, iyo cid kasta oo igu gacan siisay ambay garab istaagtay, codkoodana igu hiilisay, ilana shaqaysay sidii aan maanta uga mid noqon lahaa xubin ka mid ah Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan muddo dheer baan soo waday, 8 sano aan halkan kusoo jiray. Waxaan dabcan u mahadnaqayaa xisbigayga u cid oo runtii iyagana dee xisbiya musharxiin badan ka sharaxnaayeen, kuwa soo baxay iyo kuwa hadhayba, iyagana runtii waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee reer Murdisheex, ee kiyuga taagnaa, ee bacadka u samreeyey, ee saacadaha badan u haraadanaa sidii codkooda ay siin lahaayeen. Sidoo kale, reer Guuraagii Hoodka, xoolahoodii guyahoodiiba intay kasoo hayaameen, ay igu codeynayay goobaha si u yimaadeen ee habeenad u soo dhaxay ee qaarkood soo lugeynayeenna meel kastay joogaanba waan mahadcelinaya. Walaalayaal, taariikh cusub oo maanta bilaabatay. Waxaan ka mid ahaa 17 sano ugu dambeysay kawaadirta xisbiga cid. 17 sanadood ayaan xisbiga cid waqtigayga iyo taymkaygiiba runtii aan siiyey. Waan la shaqeynayay gudoomiye xisbiga cid, mar walbana garbuhu ku duulayay baan ka mid ahaa, isagana uga mahadcelinaya kaalinta runtii musharaxnimada ee ka qaatay iyo halganka aan xisbiga soo wada galnay intaba. Waan uga mahadcelinayaa walaalayaal. Doorashadan hadda dhammaatay ee xalay intii ugu dambeysay lagu dhawaaqay, dhayl kuma iman. 28 shir waan goobjoob ka ahaa ay ku timid oo xisbiyada murankii dhexeeyey iyo se ku timid weydinkii uga. 28 kulan, mid walba shininteedii arrinteeda qodxdeeda baxeed, mid walba contributionkeeda iyo taladeedii arrinkeeda ayaan goobjoob ka ahaa. 17 sano Soomaaliland xisbiga wacdaan ku jirayna waxaan i dhexaysiisay inaan siyaasadda Soomaaliland haddii arrin gududeed ahaanaysa mid dibadeed ahaansaba aan xoogaal u ahaado. Ugu dambeyn, maanta oy taariikhdu tahay 6 bishii 6 2022, waxaa halkan ku caddeynaya maadaama gudoomiyaha Golaha Wakiilada loo daayay gobolka Sool iyadoo la dhowrayo wax wada ahaanshaha iyo saami qaybsiga reer Soomaaliland, maadaama la dhowray, waxaan halkan ku caddeynayaa maanta inaan u taaganahay jagada gudoomiye kuxigeen koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland haddii la dhaho. Waxaan ka codsanayaa xubnaha cusub inay igu hiiliyaan inuu doortaan, aniguna xun ballan qaadayaa inaan isku wado si daacadnimo ah, iskuna hayo afkaarahooda kala gedisanna mid walba aan muxuu ahaay u dhegan ugulaado waxa shacabigu rajeynayana aan hormood u noqon doonna haddii Ilaahay nafti nagu simo. Waxaan ka codsanayaa kale xisbigu cidna inuu igu taageero aniga oo himilada iyo barnaamij siyaasadeed xisbigana haddii alla idhaahdo dara Golaha la tegi doonay haddii Ilaahay nafta nagu simo, insha Allah.